gudida heer qaran ee u diyaar garowgaya kahortaga xanuunka coronavirus COVID-19 oo shir gudoomiyey madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland ahna gudoomiyaha gudida ayaa kulan ballaaran la yeeshay culimada awdiinta iyo ganacsatada Soomaaliland oo hormuud ay ka tahay rugta ganacsiga ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana kulankani daarana sidii kaalmo dhaqaale ganacsadu uga geysan lahaayeen qorshayaasha xukuumadu wado ee lagaga hortagay xanuunka coronavirus COVID-19 iyo sidii xaaladan adag ee dunidu ku jirto loo kaalmeyn lahaa taageero dhaqaalena loogu geysan lahaa dadka danyarta ah ee Soomaaliland ku dhaqan maadaama ay maalmo kooban ka hareen bishii barakaysnayd ee Ramadaan xubno ku hadlay magacyada ganacsatada jamhuuriyadda Soomaaliland oo madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida ay diyaar ugu yihiin in dalkooda iyo dadkoodaba ay wax la qabtaan xaaladaha adagna ay kala dabaashaan waxaanay ballan qaadeen wixii ku waajibka ah inaanay hakran doonin waxaan noorta waaxde waa caqab ilaahay oo dambigeena ka dhalatay ilaahay inaan toobad keenno oo toobad keenno iyo toobad keenka iyo idkaarta iyo cibaadada badinno Soomaalidu waxa tiraahdaa ninkii reerkii soo geediya wax kala hor ugu dhaay xaradaba jabtay waa tii lafteedii uun sababta waxa weeye de horta xoolaha waxa loo dhaqdaa asalkooda waxa weeye in lagu miraadsi waa miraadsi xooluhu ama dawladda ha hayso ama dadku ha hayo xoolo waa miraadsi horta asalkeedu baa marka muraadka loo leeyahay hadday qaban waayeen waxa tari maayaan wixii laga geystaa tanna kulliiba waa sadaqad sidaynu ognahay adduunkii maanta nin walba isaga isku tashaday waxaan leeyahay qaabkan waa isbaryaynaa maanta in madaxweyne ku-xigeenku inoo yiraahdo ama guddoomiyaha rugta ganacsiga ama inoo shukri yiraahdo qaabkii wax loo bixin jiray aanu bixinno now anigu waa ka soo horjeedaa emergency situation waa in uu yimaado ganacsatada liiskeeda waa la hayaa ha naloo yeedho invitation card nin walba ha loo diro ninkii ma waa inay xabsiga ha la geeyo lacagta waa la leeyahay maxaa jira wasiirada wasaaradaha caafimaadka Umar Cali Cabdullaahi warfaafinta Saleeban Yuusuf Cali Koore iyo maaliyadda Dr. Saad Cali Shire oo madasha ka hadlay ayaa ka waramay dadaalada ay gudidu wado ee gunti geejiska ee lagu la tacaalay xanuunka dunida aafeeyay ee coronavirus maalintii bilaabmay ilaa maanta qaran ahaan inagoo isku duuban waynu ka hawlgalay caafimaadka waxaan u sameeyay qorshe ilaa lacag 15 milyan dollar ku baxay wixii caafimaad la xiriira oo dhinaca kale waxa la sameeyay qorsheyaal kale dhaqaalihii qofka muwaadinka saameyn buu ku yeeshay oo marka la iskaba dayo gudaheennii dadkii xataa dibadda wax ka soo dirayey dawaad ogtihiin xaaladdu halkan marayso marka culayskaasi loola socdana waxa la sameeyey marka sanduuq in la sameeyo oo sanduuqaasi marka aynu ku maamulo culayska dhaqaale iyo culayska bulsho lagu maamulo culayska caafimaad arrintaasi keentay iyo sidoo kale in adduunkana aynu xiriir la sameyno dal ahaan awooddeenna waynu la soconaa miisaaniyadda qaranka ayaad nagu tuhmaysaan miisaaniyadda qarankuna marna waxaa soo fuulaya culays fara badan oo ka dhashay xanuunkan marka kalena dhaqaalihii laftarkeedu ay wasaaradda maaliyaddu ururin jirtay ayaa meesha ka baxaya oo waxaa istaagaya dhammaan bucshirada badan oo dalka soo geli jiray oo la cashuuri jiray hasabayna ku tahay dhammaanteen inaynu gacmaha isu qabsanno waxa aynu haysanno sababtoo markii dhaqdhaqaaqa la joojiyey dadkeennu 56% waxaa lagu tiriyaa inay yihiin dad garab rartaa oo maalintaa bariska doona haddii ay maalintaa waayaana gurigii oo maran ku noqonaya marka iyadana maskaxda inaynu ku hayno dhammaanteen aynu maanta dadkeenna badbaadinno saddex arrimood baan isugu nimi mid waa iswareysi inaanu anaa idin warranno idinkuna noo warrantaan midna waxa weeye wada tashi marka inaynu wada tashanno ta saddexaadna waxa weeye waa codsi xaaladan inagu timiya dee aynu ka wada warqabno waxay keentay saameyn caafimaad iyo saameyn dhaqaale horta kow sanduuq baa loo furay caafimaadka sanduuq baa loo sameeyey wuu idin furan yahay waxaa ku darsanaysaa mudane cabdiraxmaan cabdullaahi ismaaciil sayli cil madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda soomaaliland ahna guddoomiyaha gudida u diyaar garowga iyo kahortaga xanuunka coronavirus ayaa ka waramay sida ay u mudan tahay in ganacsato iyo xukuumadba layska kaashado sidii loo caawin lahaa dadka danyarta ah loogana gaashaaman lahaa xanuunka dunida aafeeyey ee COVID-19 ilaa iminka ugu waxaa isla ilaa 60,000 qoys
in degdeg ugu baahanahay oo deeyada waqtiga soo keenay soo galay inaan aan muddo kooban intooda ku diwaan gelin magaalooyinka dadka ugu liita anagoo isticmaalayna hay'adaha iyaga kuwa ugu dhowdhow hawshaasi iyo kuwa dadweynaha ee maartay jabiskii kalkaalka lahayd og xaafadaha dadka u liita intaa inagoo isku isla kaashareyna inaan toddobaad gudihii aan ku ogaano magaalo degmo kastaba magaalooyinka waaweyn in dadka dhibaataysan la liiskareeyo oo dadka dibadda noo liiskareysan la bilaabo.